boobkaasna waxa ugu horeeyo amarro kala duwan ayaa laga soo saaray dhulal ku yaala gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegeen ay boob ku hayeen shakhsiyaad dano gaar ah ka leh dhulalkaasi maamulka degmada Afgooye ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka laamaha amniga degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi uu kala hadlay arinta dhulalka ku yaala gudaha Afgooye ee gobolkaasi waxaana saraakiisha laamaha amniga uu faray in cid walba oo boob lagu tuhmo ama lagu qabto iyadoo oo weliba dhisanaysa dhulalka danta guud ay xabsigu u taxaabaan si loola xisaabtamo shir jiraayid oo u qabtay warbaahinta ayuu kaga hadlay arrimahaasi iyo kuwo kale dhul boobkaas oo shalay aan hor istaagnay ilaa haddana foodiisi doodi socoto aanna rabo hadda warqad inaan ka soo saaro magaaladan waxaa ka jira dhul boob aad u weyn ee hore u dhacay haddana waxaa jira intii yar oo soo hartay la rabo in la boobo oo la qaato dhulkaas dhan waxaan ogaanay badankiisa inay degan yihiin saraakiisha amniga hadda dhulka loo yaqaan coronavirus ka mid ah waa baarnay waxaa degan dhammaan waa dhulkii horumarintii degmadii loo rabay in degmada hore loogu horumariyo oo dhismaha degmooyinka degmada lagu horumariyo in dib loo dhiso degmada dhul ballaaris haday u baahan tahay waa labada degan yahay boobkaasna waxa ugu horeeyo oo mar walba u horeeyo dadka ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha hadday degmadii saraakiisheedii maamulkeed wax boobayaan yaa dhicinaya yaa ka dhicinaya dadka kale yaa ka dhicinaya kii iskaashatooyinka qanadka iyo toob waxaan rabnay in dib u habeen dib loogu sameeyo warshadihii dib loo habeeyo dhibaatada jirta waxay tahay maanta hadda annaga aan taagannahay dadaa dhulkaas dadkii hore u dhistay dadkii degnaa maqaayadihii wixii ka samaystay 5 sano lacag ka aruursanaa laleeyahay annagii degmadaan joogna shalay guddigii isugu wacnay waanu u sheegnay marka problemkaasna uu jiraa dadka waxaa sameynayana degmaday joogaan waxay ka mid yihiin qaarkooda saraakiishay ka mid yihiin kulley iyagana hooshooda waa lagu jiraa dadaan u dirnay iyo xogtooda waa la hayaa waxaan rajaynayaa in lasoo maxkamadeyn doono iyagii ciddii soo xil saartay dadka raba inay degmada qalqalgeliyaan dadka baadaan dadka dhacaan boqolaal qofoodaa jirta dadka baada oo handado dhacdo aa ka warhayna magacyadooduna ahayna cumur guxurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya